مبتدي أفر يتبنك أكتوبر شلي اللغة هالليجي كلية الجالسيات حاولت أسينا هالذي إيه أمد الصومالية إيه دامان إيه دمد ملك استأي جوغان أو قلب حمد حالك الساحبة ولا عليال دولة نمد للشيغاية وعيدة يا علنك يا عيدنك دولة هبل هدام غشان وين تاس مر هدي عيدنك حريها لوجو جلاي أنا كان هاد كور برلمان كان لوجو سو جلاي أو أنا وسا شرسن الباب كنا لسه يستعجل ربين كل جينا نلا دمية وح وح اسمه قصة مين يعني جواسيس دت كاني جواسيس أنت اللي قد يقتل عقل السيئين أو ساس متقنا ودن كان لغو سمينا أو قبيل قبيل اسكو قمادين صوتي بعد تما سيد دولة كنا قنينا يا وقفكي أوغا أوك قروا ومدانا لغو سوغالا بارلمان كي أشر سنة أفرت كونونا لغو سوغب سدى ونو لغو حبدي ما أنت نحرد يا لغالا حرد أس قف قل كرمالها واسك عدها ورابياش حرد أس دك أس قلي هلا سوغ قبطور تكو ورابياش أس هلا سوغ حرايو دك عنو marka kuwaas nala tusa ka badina guddi saraakiil Soomaaliya saraakiisheed waxbay baratay kulligood waa joogan inta barbaan la xirta sarkaal yaan la dhihin in wax bartayna ciidanka loo dhiibo niman wax bartayna arintan ha baaraana jananadi baarlamaanka way wada fadhiyaan dadkan ee dalkan wax u bartay wax wax baara in ayaga ha lagu daro guutada 14ka Oktoobar tababaray qabti saraakiil ay leh wax kastay leh maxaa loo soo xiray oo lagu soo xareeyay kulid jaalisiyad ma lagu xareeyay shalaan sharafti iyo ood weyn iyo meelaha ciidamada lagu talagalay aaw kulligood sandaqada ka dhisan dadka dhameynaya sandaqada ka dhistay iyagoo aan dhaa xiranay ka soo baxaan baka saxarada u soo dhacaan sandaqadahaasna waa in la jijibiyaa saraakiisha militariga meel kasta ay joogaan xariina banaysta sandaqadaha jijibiya oo ciidamada la laynaayo shaqada qabta cid aad sugeysaan malaa wadankan waa xor 63 sano xorriyad waxa loo laynaayna saraakiisha iyo mataqana ciidanka naftale waa qabiil qabiilkaas arna inaan duugno mar labaad intaan aan qoryo ku qawino oo intaan dhoyn u dhisno inaan gubnaan rabna mar labaad waa kaaskan dalkan burburinaaya jawaasiis baan lacag ku bixiso oo ku dhex jirta ciidanka waa in laga dhaxsaara wasiirka abniga waa salaamantahay adiga adaab hore lagu dilay hadda aad ku maystay isbitaalka ka imaaday adeegso ummada adaab lagu dilay masaajidka dayqaylada ka soo yeerto wasiirka amniga Soomaaliya la dilay intay jooga markii ciidanka walaaliyaal oo dalka aan dalka dhigno aan baarlamaanka dhigno ummad aan wax u qabano ilmihii dhamaaday oo intaas soo korinayay nin ilmo dhalay ilmo ma dilay horta nin ilmo dhalay ilmo soo dilay ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid adigan ilmo dhashay ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahantay ku dadkana allayso suurtagalaysa waa is ognahay aan shaqeyno waraabiyaasha dadku cunaayna dalka aan ka qabano aan dadka nadiifta ahna wax u dhiibno madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilah uga shubay dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees